xasan cali khayre oo loo magacaabay 23kii bishii 2aad sanadkii 2017 wasiirka koowaad ee xukuumadda wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara soomaaliya kaas oo aysan iskhilaafeen isaga iyo madaxweynaha in ka badan 3 sano oo ay ku wada shaqaynayeen villada dad badan ayaa u arkay shumac siyaasadeed oo ka soo dhaxbaxay siyaasadda soomaaliya halka kuwa badanna ay ka aaminsanaayeen inuu ahaa nin si kulul ula hadli jiray mucaaradka iyo dadka dhaliilsan siyaasadda xukuumaddiisa inta annagu aan joogno xukunka waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiyo inaan aqbali doonin dariiqa saxda nala ka leexiyo inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta haddii kale waa idinka ridaynaa inta aan annagu madaxda nahay anigoo ku hadlaya kayga iyo kan madaxweynaha waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal waxaan ka raadinaynaa shacabka soomaaliyeed oo mahadsantay xasan cali khayre oo muddo ku noolaa dalka norway wuxuu la soo shaqeeyay hay-adda qaxootiga dalka norway ee NRC oo laga leeyahay dalka norway oo uu madax ka soo noqday khayre waxaa xilkan loo magacaabay maalin uun kadib markii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo loo caleema saaray xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya 22kii febraayo 2017 tobanaan habeen oo uu joogay deegaanada galmudug ayuu ku guuleystay inuu maamul u muuqdo mid loo dhan yahay ka dhisa galmudug inkastoo dhiig ku daatay waxaa dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay ku tilmaameen hogaamiye ku adadag xukunkiisa sidoo kale waxyaabaha ay guulaha ka gaartay xukuumadda maanta la riday ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ka mid ahaa dib u habaynta ciidamada iyo nidaamka deyn cafinta ee soomaaliya oo markii ugu horreysay laga cafiyey 100 milyan oo deyna oo looga lahaa dibadda gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal oo la hadlayay saxaafadda maanta waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay hannaan ay dalka ku gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah iyo maqaamka caasimadda sidoo kale waxay ku fashilantay afte u qaadidda meelmarinta dastuurka iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed sida uu sheegay balse xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhigii maanta ayaa diiday dooda kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyaga oo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn qodobada loo cuskaday xilka qaadistiisa waxaa ugu muhiimsan dhammaystirka dastuurka federaalka ee heerarka kala duwan soo maray go-aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada afte u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka hirgelinta nidaamka asxaabta siyaasadeed diyaarinta ciidamo amniga suga heer federaal iyo dowlad goboleed oo suga amniga doorashada diyaarinta qoodnadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu darin miisaaniyaddii 2020 dad badan ayaa aaminsan in hadal uu jeediyey 2 toddobaad ka hor uu bannaanka keenay ra-iisul wasaare khayre khilaaf hoose oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne farmaajo oo ku kala aragti duwan nooca doorasho ee dalkan uu aadayo shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta fududaynta ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda soomaaliyeed ay isla ogoshahay waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka soomaaliyeed oo dhan la isu keeno lala xiriiro cid walba golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag taariikh ahaan xasan cali khayre wuxuu ku dhashay bartamaha soomaaliya magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud sanadkii 1968 wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare kaga baxay iskuulka cismaan geedi raage ee magaalada muqdisho sanadkii 1986 intii u dhexaysay sanadkii 1994 ilaa 1988 wuxuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway isaga oo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda khayre waa nin haysta dhalashada dalka Norway iyo Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2002 ilaa 2005 wuxuu ka shaqeynayay dhinaca ganacsiga sanadkii 2006 waxa uu noqday agaasimaha xafiisada Soomaaliya iyo Kenya ee geeska Afrika ra-iisul wasaare xasan cali khayre weli kama aanu hadlin xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka wuxuu ku sugnaa magaalada dhuusamareeb markii xilka qaadista ay ku sameynayeen baarlamaanka Soomaaliya wuxuu magaaladaasi uga qayb galay kulankii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee lagu soo gabagabeeyey dhuunsoobareeb khamiistii lasoo dhaafay balse warkaasi dhiilada leh kadib waxaa isaga iyo wafdigiisii ay u soo ambabaxeen dhuunsoobareeb iyaga oo ku sii jeeda caasimadda dalka ee muqdisho su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay maxaa xigi doona xilka qaadista khayre bixitaanka khayrese daawo ma u noqon kartaa doorasho loo dhan yahay oo waddankan ka dhacda yuusuf cabdishire wararka rtn nairobi